aanu is aragnay halkan imika waxaan u maleynayaa guddoomiyaha gobolka ayuun baan hadeer saan uga garanaya madaxweynaha aanu is aragnay wasiirra aanu is aragnay mas-uuliyiin kale aanu is aragnay intaba war iyaga waan u dhiin midna waa idiin caddaynaynaa maanta waxbaa baxay markii hore oo waxaa la yidhi reera isku laynaya sanaag reera iskuma layne dowladda jeegaanta ah ayaa arrinta tan ka dambaysay oo reerahan ku hoos jirtay iyadaa magac reerood ula baxaysay oo ku dhuumanaysay waxaanu idiin sheegaynaa maanta haddaanu ku noqonno kuwii aanu ishaynay haddaanu isugu horrayno isdili mayno laakiin ciddaanu isdilaynaa waxa weeye jeegaan iyo waxay wadato waxaanu idinka qaadaynaa haddaanu idinnaano cadaalad darraanu ka caraynaa annagu cadaalad darradii samayno maxaa imanaya waxba la-aan baa imanaysa ballan waxaanu idinka qaadaynaa inaanaan cadaalad xumo samayno horta cadaalad ilaahay uun baa samayn kara bini aadan baynu noo kolley waa khaldamaynaa oo khalad waa imanaya laakiin waxaanu idinka ballan qaadaynaa midaanu u badheedhno oo cadaalad darra ah oo mid annaga naga liita sida jeegaanto inanaan ku samayn cidna baanu idinka ballan qaadaynaa sidaasaa nagu ogaanaysaa wixii taakulo ahe aana siinaysaanna waxaanu jecellahay inaa hore noogu soo dhigtaan sababtu waxa weeye goobtii aanu ka nimi raggii dee jeegaan hor joogay waa kuwa deegaanadii waa naloo soo daba maray haddeer xalay waxaa naloo sheegay in la yidhi habar yoonis ciidan ha laga sameeyo oo daalood hala dhigo intaanay nimankani soo gelin waa tabaha ay ku shaqaystaan baa waa divide and rulshi la sheegi jiray waxaanu jecel lahay intaan howlahooda isqabsan inaanu annagu tagnaa oo gallaa oo wax ka qabanna taana waa codsi intaasaan anigu ku dhamaynaya haddii odayga wax ku darayaan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh gaar ahaan waxaan salaamayaa raggan sharafta leh ee la soo sharfay ilaa heer wasiir ilaa guddoomiyaha gobolka karkaar ilaa madaxda bacda salaan mahad ilaahay baan mudan ilaahay markaan u mahadnaqo waxaan u mahadnaqayaa ragga sharafta leh ee reer puntland siday noo qabteen waa laba ilaawaan in ilaa maalintaanu soo galnay meesha lagu yidhaahdo baraaga qol ilaa maanta gacantaasaa nala waayay waa nala horbooday awood iyo sharaf aanaan lahayn baa naloo sameeyey waa ka mahadnaqaynaa aad iyo aad boqolkiiba boqol baanu ka mahadnaqaynaa waa laba ilaawaan ku bilaabmay halkaa boodhka leh ee geelaynu harsanno aynu ka weynay amarka ilaahay iyabaana keenay magaca jeegaanta la yidhaahdo magacii somalilan markii hore ahaan jiray waxaa loo bedelay jeegaan taasa halkaana keentay iyadoonu la dagaalamaynaa ilaa inta aanu nool lahay nolosha ilaahay baa ku shuqulay awooduna meel kasta hana taasaanu la dagaalamayna dulmigii ay dadka ku samaysay dalkii iyo dadkiiba way dulmay